هيس كليتو او ايدنا وحا جيرتو مودن لهاي هيس مودن مخي كا هادليسا ايد مودن هورتا ماركي ان كينيا كسو تغي ها ابا كون 13 كي بيشي لبات من دو حد شان شان سنه كو دوان مغال مقدشه جوغا ماركي ان كسو تغي كينيا ها aya wan saaxiban lahay oo qadka aan isku baranay ha ayan hurfo guuta liirado sweden inuu joogan filaya aan isla sheekaysanay waxa uu kulniyo soomaaliya uu socdaa haa muqdisho uu socdaa arro ay jirto sa in dalbki weeyaan waarda jiro waxyaabo badan ha marka waxaan rabaa hees dalka iyo dadka iyo madaxda iyo adiga madax iyo majaal yahay dadka soomaa ماشي انا مالح اي مجيبه وانت او هوسي سي قار كار كور انت ما بنت لحليس ولا لو بل ما اي سمي سيونكس مركي هساسي مودنا ام بحثت انا ها وحليه مقل صوماليه اسم قلبا ادنه دبك او هرو مرا وناغ كمهديا ميي دان درين لهين صح او نبد با معان مصيبه وا علاد بلايده وا مغدي ددكيغو مانك غلي ما موصلو علنك يغو دولت ما مشور ربا ogow qaran waa muhiim muwaadinka oo harsado sa madaxda u jeesanaysa hadda dalka madax ka tahay xilkiisa kitaab u maray mas'uul daacada ahow ha bulshadan u midid noqo mudana sharciiga xurmeed la shaadana magac ureed adiya wixii ka dambeeyay magac ureed qaliin haba noqoto ama ilmaha dhashaa noqdan hadaad xumaan samaysid carruurta odaga xumaan ilmiisa la leeyahay hadaad samaysan samaysid Allah boqortiya dalkaasi wanaagsanaayo islaamka ahaayo muuminka ahaayo magacaad ka tagtay si wanaagsan sidaas waa marka waa dhaxal u reeb wax wanaagsan ka tagu marka maalintaas aan ka soo tagay Nairobi ilaa Abtunaaw intaas waqtishan joogay laakiin waxaan ay noqotay waqtiga maantadan ah inaan samayno oo ay soo baxdo ha iyo markuu waxa igu celisay abaanka qaaday abaanku waa difeereeda waxa la yiraahdaa hurfe hurfo guutaale hurfo guutaale laxankan ah ayaa ku saar aniga saaray laxanka aya muusigadana muusiga waxa tumay abu kariyare ha codkan waa abdu qadir waa taa markana heestas adii daawadayaasha idin kaga dhaxbo kauga horumara wanakum mahdiya meedan daren lahay meedan daren lahay makal somali makal ba adan hudib kauga horumara wanakum mahdiya meedan daren lahay meedan daren lahay ogow nabad ba macaan musiibadu waa colaad balaayadu waa mugdi dadkiigow manka geli ogow nabad ba macaan musiibadu waa colaad balaayadu waa mugdi dadkiigow manka geli muslow calanka iyagu dawlad maamusho rabaa ugu qaran waa muhiim muwaadinka u harsado muwaadinka u harsado muslow calanka iyagu dawlad maamusho rabaa ugu qaran waa muhiim muwaadinka u harsado muwaadinka u harsado madax ka tahay ilkiis kitaab maray musul daacada ahaw bulshada umidid noqo musul daacada ahaw bulshada umidid noqo mudane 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 sharciiga xurmi rashadana magac xurib mudane sharciiga xurmi rashadana magac xurib
كتحي الكيس كتاب مراي مسول دا حدا أحاو كل شاد نقوم يديد نغو مسول دا حدا أحاو كل شاد نقوم يديد نغو مودان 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 شرعي حرمي لشاد نمقع حريب مودان شرعي حرمي لشاد نمقع حريب مودان شرعي حرمي لشاد انا ما قاعد